السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ولا ليال مراكز دار الحفظ لتحفيظ القرآن الكريم وحوجب شارين يا دمان دوينها كنا المجال ده رجيس يهرير هذا إن أوقاتن ضنا أرضي ده سنة دكسيات كعصوب إلا بكون صقالية طبعا لا بكون لباتن إن إسلام مركانا إن أي بلاد مدن تقرالك أرضي ده سن عصوب حضبا مركزكو وحوسوكر ليه قيب عصوب أو لبات qayb taasi labaad oo wax weeyaan uu u diyaariyay ardayda cusub ee iman doonta qalabkeeduna wax weeyaan aad u dhameystiran yahay aan laba macallimiin tayadoodu sareeyso saddex manhaj tayadiisu sareeyso oo sahlaya in ardaydu muddo kooban quraanka ku xifdeeyaan kuna sugayaan afar fasalada oo tiradoodu kooban tahay oo loogu talagalay arday tiro kooban shan een waxa weeyaan gaadiidkii ardayda ka soo qaadayay xaafadahooda kuna celinayay waxa weeyaan guriyaha een lix barnaamijyo ardayda loogu talagalay oo anshida iyo dhirigelin ah isla markaana oo markasku ardayda uu ku barayo ee dhirigelin halkay ardaydu ku baran lahaayeen quraanka baqasho markasku waxa uu ardayda ugu barayaa in uu dhirigeliyo ardaydiina waxa weeyaan quraanka la jecelaysiyo iyaga oo jecel quraankiina ay bartaan een qodobadaasi waa qodobada uu markasku ka duulayo si ay u soo baxaan arday tayo iyo tarbiyaba leh een markasku wuxuu qaadanayaa tiro kooban ardayda uu qaadanayo markasku sanad dugsiyeedkan way kooban tahay waxaana isugu jiraan inamo iyo hablaba waxay sidoo kale isugu jiraan qaybta rawdada iyo qaybta taxfiidka quraanka waxa weeyaan oo noqonaya qaybta rawdada oo gelin kore ah iyo qaybta waxa weeyaan taxfiidka quraanka kariimka ah oo noqonaya labada gelinba una sii qaybsan arday gelin kore imanaysa iyo arday gelin ka dambe imanaysa iyo arday labadii gelinba imanaya oo iyaga waxa weeyaan barnaamijkooda uu ka duwan yahay haddaba walaalaha waxaan ugu bishaareynaynaa oo aanu leenahay waa janis weyn oo waxa weeyaan markasku furay walaalihii hore qoraalku uga xidhmay waxa weeye qoraalkii sanad dugsiyeedkii hore uu ka xidhmay waxaanu leenahay qoraalku muddo kooban buu soconayaa baarakallahu fiikum aynu hore soo gaadhno walaaluhu siday usoo kala horeeyaan baana loo qorayaa ciddii ay ka xidhanta biidnillaahi tacaala doorarka dambe iyo jaanisyada dambe ayay noqon doontaa laakiin hadda ayaynu bilaabaynaa qoraalka ha laga faa'iidaysto inahaasi ayuu waxa weeye markasku ku bishaaraynayaa.